dowladdii Itoobiya ayaa sheegtay in kooxda TPLF ay xasuuqday caruur iyo haween tiro badan, waxayna sidoo kale jabhadaasi ku eedeysay inay burburiyeen hanti badan, koorintii ayna ka bixin magaalooyin ku yaalla gobolka Canfarta oo ay xukuumaddu sheegtay inay dib ula wareegtay deegaanadaasi, aaggaas oo ay hadda ku sugan yihiin ciidamo uu hogaaminayo taliyaha guud ee ciidamada militariga Itoobiya, ahna ra'iisul wasaaraha dalka Dr. Abiy Axmed. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in ciidamadeedu ay ku ruuqaansadeen aag istaraatiijiya oo ay gacanta ku hayeen fallaagada xoreynta dadka Tigreega. Goobaha lagala wareegay waxaa ka mid ah deegaanka Burqa iyo buuraha ku teedsan magaalada Baati, oo ah deegaano hoostaga kilalka Canfarta iyo waqooyiga dalka. Haddaba, sida ay habeenkii xalay ahaa baahisay waaxda isgaarsiinta dowladda Itoobiya, isla markaana ay ku waramayaan ila wareedyo goobjoog ah oo laga soo xigtay kooxihii hubaysnaa ee TB ayaa la sheegay inay dileen caruur dad badan iyo maato nugul, kuwaasoo la sheegay inaanay haba yaraatee istifaaci karaynin ka hor intii ayna ka bixin deegaanadii ay haysteen guryo, dukaano, makhaayado, xarumo caafimaad, dugsiyo. Qaar ka mid a kaabayaasha dhaqaalaha oo ay ku jiraan xarumaha korontada ayaa ay gubeen iyaga u adeegsaday amaba ku garaacay madaafiic iyo hubka culculus, ayaa lagu yidhi bayaankii ay baahisay wakaaladda wararka ee dowladda Itoobiya. TPLF ayaa soo bandhigtay dabeecaddeeda arxandarrada ah ee ay ku burburisay kaabayaasha bulshada, siyaasadda iyo dhaqaalaha ee waxtarka u lahaa guud ahaan muwaadiniinta, gaar ahaanna bulshada Canfarta. Dowladdu waxay maanta ugu baaqday shacabka inay ilaashadaan deegaankooda si ay uga hortagaan kooxda TPLF ee burburinta, dhaca, hantida iyo falalka arxandarrada ah ku caana maalay, ayaa lagu sii daray bayaanka wakaaladdu soo saartay. Deegaanada waqooyiga Itoobiya ayaa in ka badan sannad waxaa ka socda dagaal khasaare badan sababay, kaasoo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo kooxda TPLF. Mustafa Deeq, CBA TV.